gudoomiye xirsi cali xaaji xasan markaa hoggaamiyay xisbiga halkaa masaajidka tabliiq aan isla taraawix ku tago ayuu halkaa iga hor yimid markaasuu war dhiglo laban ku hayaa oo wicid xildhibaan baa ka dhintay markaa nin isxaaq waa dilmaadeertiin baa halkii la gelinaya maanta codkan hadday kula qabsida khatartaasi aad isaga soo xidhinay aday kuu taala taraawixdiina waan ka soo noqday cishaaigeena haleelad muuji ya maalin baan siri deano ololihii ku jiro lacagii ololaha qaybinaya ayaan siri yuufkaysa lacag u diray dadkeenna waa tan wasaaraddu markay nagu badatay laga soo taagahay waxba u qaatay mugti waa laga wasiraahdaan talowicid ninkani muxuu siiyey dagaalkaa badan ula galay dhalinyaradnimo iyo nin han loo soo baxaya inaan ahaybba ii taageeray dee maxaan bixin ba karay anaaba olole ku jiray markaa faysal isaga dee kulamabaan lu go-ayno wax dee oda weyne adeera oo nin weyna oo guddoomiye xisbiya laakiin waxaan siri yuusuf isaga gacan yaraah dee waana ninkaa xisbiga ah bal lacagtaa olola wax uga diro lacag yar baan u diray oo markaa de aniguun iga go-aysay laakiin daan isaga wax badan u taray yuusuf gobonnimadu ka qaba lacagta in yuusuf celiyay buu leh war ma waxaas siri ninkaa laguu soo daynaya intan ku hay waxaan kuu sheegayaa haddaana waxba kugu tarin laakiin abaalkaa anigu ucid ayaa gaar u leh wadanii de anigaa ka sharaxnaa nin aan nin laga reebinna lama sharaxin marka hadda arrinii gaara may ahayni xisbigu dee guddi baa loo saaray murashaxiinta kala xulay waxay doonaha ku xulaan laba qof baa iguleh abaal lama ilaawaana aanan weligeyna ilaawi doonin nin la ilaa maxamuud roble cismaan ama naanaysiisa dadku u garan iga bataax roble cismaan ninkaasi xaaladii ugu adkayd wuxuu iga taageeray qadiyo dhaqaale baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku jiray warar sheegay ina madaxweynaha iskhilaafteen oo hadal idin dhex maray kadib markii uu qaybo ka mida reerka aad matasho madaxtooyada kulan ku yeelateen madaxweynuhu ciidan idinka dalbada inaad keentaan arrinkaa isku afdhaafteen arrinkaa ka waran maxaa ka jira iyo khilaaf horta aniga madaxweynaha noo dhexeeya ma jiro waayo dee madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka aniguna xildhibaan baan wadooyin aan ku wada shaqaynaa jira asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo istuudiyaha c b a ee magaalada hargeysa aan maanta kula yeelan doono xildhibaan jamaal aadan diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan xildhibaan soo dhow aad mahadsantay wariye cali fahad iyo c b a ba ugu horeyn muddooyinka ugu dambeeyey ama muddo dheerba somalilan waxaa ka jiray khilaaf dhinaca doorashooyinka laysku mari la-yahay waxaa taasi raacday dagaalka sool oo weli socdaa oo jiho iyo xal weli loo la-yahay arrimahan kala duwan ee somalilan ka taagan maadaama golihii wakiilada tihiin ka tirsan tahay bal ugu horeyn xildhibaan soo dhow arrimahan say kula muuqdaan aad iyo aad mahadsantay califaad labada su-aalood ee israacsan midna ayta doorashada midna dagaalka sool arrinta doorashada waa tii commishonka doorashooyinka la ansixiyey waxaan filayaa qadiyadaas inay commishonka iminka hor taallo oo dee iyaga laga rabo inay soo bandhigaan jadwal doorasho tay doonaan baha ka dhigaan oo ay xisbiyadu waxay egtay inay ku heshiinin annagu golaha iyagu dee doorashada mana mudeeyo mana ka tala bixiyo laakiin hadday xeerarka wax qabyihii kasoo baxda waxbaa laga qaban karaa taa lafteeda waxaa in badan waa laysku yar jiijiiday oo xeerarka waxaa ka dhex muuqatay siyaasaddii laysku hayay lafteeda ayaa dhex gashay oo ma xeer buyuura siisi looma dayn ama xildhibaanadii dee sidoodii buyuura oo kalfadhigii caadigaa xeerkii wada ee xeerar qolana riixaysa qolana ay dee weerar ugu jirto oo ah weerar iyo weerar celinuun oo xeerkii golaha u dambeeyey doorashooyinka ku saabsanaa laftiisu dee 15 daqiiqaa golaha la dhigay waxaan ahaa xeerkii doorashooyinka somalilan marka qolada wadde laftoodu waxaad arkaysay inay xawaare ku wadeen qolada ka horta mida xawaaraha mid lamid ah marka runta halkeeda lagu xeer maheen siyaasad buu ahaa qofkii deogina uu garanayaa laakiin doorashada kolleyba muddadeeda
hay'adda waxaan u dhisanay la ilaahdo een gudiga doorashooyinka qaranka iyagaana teeni ka soo talabixiyaan ma af soo saaran doorashooyinka qaban karaan waqtiyada kala qabanayaan hadii aan sidaas sameyn de xaqooda ayaa shaqada ku dayacmaysa marka iyagu inay u dabradaan ma khilaafaadka siyaasadda intay u yeeraan cid ka soo hawsha ku shaqale waxay tideen iyagu iska xil saara tan kale su'aal baa timid soor runtii dee waa gobol marka horeba gadoon ahaa koona ku yaalay gobollada cidhifkuna way iska dhibbadayiin soomaaliya oo dhan baa ku furan oo kilalkii shanaad baa ku furan puntland baa ku furan marka marka horeba gobol culays gaari haystaba ahaa xalkuna kuma xidhna uun dee soomaaliland oo qule dee galabyada meesha jooga oo dhan ayuu xalku ku xidhan yahay kolba saad waxaan arkaa sool dadka deganay ahay dad dee walaaladeena dad muslima dad soomaaliya dad aan isku dhaqan isku diidnahay dad kaa dhimanaya ka dhimanayaaba inagu inaga go-an yahay marka dee qolada xaggaa joogtan waxaan ugu baaqi lahaa inuu caqligu shaqeeyo oo muhiimaddu waxa weeye qofku ma helaya adeega u baahnaay adeega cidda bixinaysa maa adeega qofka soo soomaaliyeed bixinaya waa isku mid wey anuu caruurtaan walaaladna qaarkood waxay joogaan etoobiya ama kilalka shanaad dad badan baa ii degan oo jooga wehelkeenna oo hoos taga jisiga laga xukuma dee adun waxaan ogolay inay adeega kula xisaabta mustafa cagsir muxuu adeega idinsiinaya laakiin ilaaha mustafa cagsir waa reer hebel oo daaniga ima xukumi karaa ma ima iman karo reer hebelku marmar buu dhaamaa mid reerkiina ah oo qof xuna marka caqliga qabyaaladda ee halkaa aynu kusoo gaarnay ah reer hebel baa halkan leeyahay hebelkan reer hebel halkan kudi muxuu isku biirinaya reer hebel waxba isuma hayo hargeysana waa inaga isku wada haysanay inagu reer hebela halkaa waxaa la leeyahay hadduu reer hebel asxaanood imaado kuwa kale hadduu sidaa noqdo adu waxaan arkaa ni halkaasi inaan xafad u baahnayn waa la kala caban karaa waa la heshiin karaa waa la kala tegi karaa waa la isku darsan karaa dadka reer laascaanood dee cidimo shujuubi karto go-aanka iyagaa dad deegaan ah oo caqligoodii maskaxdoodii garaadadoodii ogayaashoodiiba qabowayaan laakiin de ummadda waxna leeyihiin ee aanay kala tegeyn ee aan cidina dhammaanin reerna guuray in dagaal meel kale laga soo waarido ta labaad waxaa lagu doodaya dadkii deegaanka ama waxaa qaba dadkii deegaanka inay dhib ku ahayn inta dusha kaga yimay yihiin haddii dadkii deegaanka yihiin dadkii deegaanku waa kuwii shalay codeeyay xildhibaanada doortay waxay codkooda u haysan waa inay wa codayn mayna anuga ama kuma jirno waa kuwii kaarka codbixintee soomaaliland qaatay waa kuwii calanka soomaaliland taagay waa kuwii ku ganacsanayay waa kuwii ku shaqaysanayay waa kuwii reer soomaaliland wada aynu wada ahayn doorashadii u dambeysay wakiilada dee xildhibaanadii waa markii horeysay xildhibaano soolay cod ku soo baxeen oo dadkooda u codeeyey waliba codkii inta dadun in yar lacag la siiyo ama in yar meel lagu urursaday kugu celcelinayeen maahe codkii kaarka la qaatay bay ku soo baxeen marka ummaddu reer soomaaliland bay ahayd weliga soomaaliland bay rabtaa sida runta ah dabe sool dad meel jeel ugu xidhan ah waddadeen wada garanayn laakiinse cidda dusha kaga timid ee le haddaynu reer hebel nahay innagaa isku reere halkaa ka soo tallow dadka haddii laysu wada tartalaabiyo xuduudaha gobollada waxoo dhan baa inaga xumaanaya waa ciddii aan sool joogin dagaalka hortii wey dushay kaga timi ciddeed unta ahaatay cid kasoo dagaalka hortii aan sool joogin dushay kaga timi xukuumaddu intii dagaalku socday hadal kala duwan baa kasoo baxay maray yidhaahdaan argagixisaa lagula dagaalamayaa maray yidhaahdaan huwen baa lagula dagaalamayaa dad huwena maray yidhaahdaan puntland saad u aragsa xukuumadda lafteedu qaabka u gashay u waajahday horta qaabka loo waajahay sax iyo qalad wuxuu yahay waxay kasoo baxdaa natiijada meesha laga arko marka natiijada iminka sool ka muuqataa dee maaha mid qurux badan oo waataa dagaalka baaxadda layna gelisay marka tanaasul ama ha ka ahaato ama soo dhoweyn ha ka ahaato ama wax kastaa ha ka ahaatee qaabkii sool loo maamulay arrinteeda dee laba midnaba lama yeelin reer sool intaynu isku wareejinay oo hawedinkaasi ama noo kaale ama naga taga taasi qodob in la sameeya ay ahayd bay haddii la samaynayo sool dee walba soomaaliland ba ka mid ahay wixii soomaaliland soo gala wixii kalena naga joogna lama odhanoo dad badan baa dee lasoo daayay wali ogolihii wasiirada tegay ay qayb badan ka ahaayeen anugu inta badan xildhibaan ahaan waxaan ku hadlaa fikirkayga xorta ah sida aan u arkaa waxa weeyaan sool labadaa qodob bay mid ku socon lahay inay soomaaliland teedii ahaato
wixii Soomaaliland oo kale inay noo yimaado ama ha shir ama ha cawdo ama 900 shir ku qabta la saxanood ama inuu intuu inaga maqnaado dee ama intuu dee laga yimaado la yaab reer soolo soo tashado ama Soomaaliland ku sirra ama iska taga oo faraha laga qaado laakiin uu dhiigdaato oo dadkii tan hadda soo wada gala waxaan u arkay kulli anigu fikirkayga inaanay ahayn fikirkiigu macquulsanaa laba yacyood baa meeshii laga dhigay meel dhexe laakiin ama reer Soomaaliland ama kala cod ama heshiisyaani ay gudaha ku wada jiraan waxa Soomaaliland oo kale inay walba ka maqnaado ka maqnaado hadduu la yiraahdo sool buu dhashayna qaar Hargeysa u dhashay waa way maqan yihiin oo Soomaaliland oo kale qaar buu Oromo u dhashay baa maqan marka ma aha sool oo keliya cid cid ka maqantay iyo Sanaag qaar Berbera u dhashay baa qaar Bacow u dhashay baa maqan marka Soomaaliland mabda' baa lagu qaatay ciddii aad mabda' Soomaaliland qabini dee halkan buu way maqantay iyagoo Hargeysa u dhashay wada maqan yihiin waatii qaarkood la xirxiray waatii qaarkood cafis loo fidiyey waatii qaarkood soo astaghfirsan soo toobad keenay soo noqdeen marka macnaheedu ma aha in soo luuna dii Soomaaliland qofkeena aaminsanayn oo dhibciddii kale mabda' la leeyahay la jooga waa kuwa Muqdisho wasiirada ka xildhibaanada ka haday halkana aan iman ahayn in joogin marka waxay ahayd waxay ahayd reer soo lahayd maqnaadaan ama waxay reer soo lahayd inay joogaan marka labadii midna lama yeeyay reer soo lahayd isuma fasixin Soomaaliland oo qulana laguma deynay dee waa la soo wada galay meeshii hadaba markii la soo wada galay iyaga laftooda dambinta seegtay waxa weeyaan gobol dhisan oo nabada oo wax walba wada hadal lagu sameyn karayo in dee gala dagaalka laga bilaabo waxba dagaal laga faa'iidi maayo kan dagaalka aad la gelaysaa anaba qof kale walaalkaayahoo si kale u dhamaysan karaysiin kulliba kelmado waan saxayaao huwan iyo argagixiso iyo dee waxaas horta qeexid bay u baahan yihiin huwan maxaa la yidhaa argagixiso maxaa la yidhaa marka la qeexo ayaa dee la odhanaya ciddaasina waa cidda ciddaasina waa cidda haddii se dee laga tegi waayo horta garaadada waan garanayaa dee waa kuwa tv-yada iska sheegay huwan marka dee haddii noqoto debutlandna mabay qarsoon hiil baan la garab taaganay bay lahdeen gobolkaas sool iyo ciddii ka dagaalamaysa kheyro badan oo aad mooday in maartay garoonkii la iska xaadiri maanta reer hebel baa maanta reer hebel maanta reer hebel baa yimi dee wax labacas wada reer laas xanood maaha marka ama huwan ha ahaadaan ama isku raran ha ahaadaan wadabacas meesha kusoo wada xaruuday nimanka kale la yidhaahdo argagixiso kullibaad waa kelmadaanan aad u isticmaalin waayo waa kelmad qeexid u baahan cid waliba waxay doonto ay runtu isticmaasho mana badnaan filay isticmaalkeeda maalmaha dee qodyo dee la yar tuhmay laakiin kulliba argagixisada qeexisteeda ayaan ku dadaalaa in la helo argagixisa mar walba wixii xunun baa argagixisa wixii wanaagsan ama sharci ku socda ama qofkii wanaagsan argagixisa maaha marka qofku intuuna ku doodin argagixisa waan ahayo meehiyo waan ahayo meehiyo aan la isku celcelin argagixisa maxaa tahay horta marka argagixisa qeexiddeeda lahama definitionkeeda ayaa dee qofka ama argagixisa lagu eedanaya ama la odhan hebel argagixisa maaha waftiga iyo erer Soomaale iyo balka warna aduu xildhibaan sidaad arkeysa niyo horta waftigaas ma Soomaaliya ku socday mise reero Soomaaliya waa dowladi dabcan Muqdisho ay ka yimaadeen erer Soomaale ayaanu dib u soo cusboonaysiinaynaa bay dhahay ama hiil baanu nahay Soomaalilana horma u jiray erer Soomaale marka ha cusboonaysiiyaan anigu waxaan u arkaa horta arrinta qabyaaladu kulliba waa taan sool kaga hadlayo marnaba in qabyaalad cid la isugu ururiyo gobolnimada iyo deegaannimada ka wanaagsan waayo qofka Muqdisho jooga waxba ma wada laha reer Hargeys qofka Laascaanood jooga iyo qofka Burco jooga wax wada leh ninka Buuhoodla jooga iyo ninka Qoriligud jooga wax wada leh Jilib iyo Jamaame ninka kasoo gurmadeen waxba u tari maayo iyagana kuwa Garbahaar kasoo gurmadeen waxba u tari maaya marka aanu kulliba waxaan u arkaa qarannimo iyo wadaninimo inaynu isku ilaashanno iyo Soomaalinimo iyo Islaamnimo iyo walaalnimo taasay nooga wanaagsan wax kastoo kaloo la buunbuuniyo marka ama erer Soomaali ha ahaado ama daarood weyne ha ahaado waxaa loo magacyo la isticmaalaya waxba ma wada leh daaroodna mahayb mooyaane ma wada la haddan Soomaalahaasina hadduu xataa jiro dee wax ka dhexayn karo oo aan ahayn Soomaalinimo oo ka sokeeya in af Soomaali ku wada hadlaan dad walaalo isku deegaan iyo isku gobol la'aa iyo isku wadamaa yihiin laakiin waxaan arkaa
ninka jabuuti jooga ama reer jabuuti wax la leeyahay ninka jigjiga jooga reer jigjiga wax la leeyahay ninka kiinya jooga kiinya wax la leeyahay faarax macalin markuu kiinya ka soo gurmado adeer gurmadkiisu buu hoodla waxba ka tari maayo inuu kiinya wax ka taraabaa muhiima kiinya lafteeda dad baa ku dayacane abdicid waxu qabanaya soomaaliya kiinya joogta waxba qabto laakiin se soomaalida laascaanood joogta anoo hargeysa ka tagay u soconaya laba saacadood iyo badh ayaa uga dhow markaa saas subaanka waxaa duurka laascaanood ku tukanaya marka ama waxaasi aniga ilama nawacna qabyaalo dambe oo lagu ololeeyana soomaali qabyaalidu waad halkan soo gaarsiisay marka diyaaradna hadduu cid meel ku haynaysa aad barka ku hayn la dowladdii weyneed awoodda lahayd ee soomaaliyeed ee sharafta lahayd ee soomaaliya waxay haysaba isugu geysay qabyaalad baa dumisay markii qabyaalad la yidhi waa lagu ilaalinaya lagu ilaalin kari waa soomaalilanda inagu qabyaalad ku ilaalin kari mayn qabyaalad reernimo isaaq ma ilaalin kariyo soomaalida hawaka hawa tuntuun roonaadaan inta halkan wada joogtay imanka laakiin ilaalin kari maaya waxaa lagu ilaalin karaya inuu inanka boorama iyo inanka laascoon iyo inanka hargeysa ay dareemaan inay si wax wada leeyihin marka gurmadka ka iman doonaa muqdisho ka imanaya waxba hargeysa ku biirin maayo ka garbahaara ka iman laascoon waxba ku biirin maayo ama fikirkaygu waa kaas waay aad ba maadsan tahay guddoomiyihiina golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif axmed wuxuu ka mid ahaa dadkii sool u tegay in nabadda iyo xalka lagu soo dabaalo weli sooma noqon oo xukuumadda sida muuqata khilaaf iyo eedeymo ay hawada isku mariyeen baa kala dhexeeya warar baa sheegaya inay golaha wakiilada ka jiraan qaar ka mid a xildhibaanada oo doonaya in mooshin lagu soo oogo xilka lagaga qaadayo bal ka waran xildhibaan maxaa ka jira wararka yartaan taa ku horreysay mooshinka meel lagu saaxay cid saaxday weli maaragoo dee mooshinada kalfadhigiiba fasax baa lagu jiraa imika markaa marka kalfadhiga lasoo noqdo ayaa dee ama mooshin la keeni ama aan la keenin taas way inoo dambaysa marka mooshinkii lama seexinba guddoomiyaha iyaga cabdirasaaq wuu tegay dee sool arrintaa nabadeynta inuu qeyb ka qaataan inuu ku ogeyn dee madaxweynaha muu matalayna madaxweynuhuna waa odagii iyo herkii somalilan isaguna guddoomiyuhu golaha wakiiladu ahaa haddii uu madaxweynaha si uu waxba waxba ka garan waayey dee golaha yagu kalfadhiga uu furnaa inuu noo imaade oo noo warrama annagaba wada madaxweynihii halkaa iyo halkaasaan isla dhaafi weyn hadday cid iga dambeynaysana waxa u sheegto haddii kale aanu halkaasaan wax mariy laakiin markuu taladii garaadada dhex fadhiistay dee hadduu madaxweynuhu taladii garaadada ku diiday dee xaq buu leeyahy madaxweynaha somalilan baa loo dhaarin isku haynteeda inay somalilan somalilan tahay garaadaduna anigoo ixtiraamaya madax dhaqameedka oo ay sharaf iga mudan yihin haddaan dee go-aanka soo saareen waxaa somalilan waanu ka baxnay marka hadday taladu cabdirasaaq uu siday madaxweynaha ay ahayd uu ka diiday garaadadii somalilan way ka baxeen oo iyagay sool ka godaa iyagaana la tala ahay ee taa qaado dee ilaa hadda anu ma caddayn karo waayo cabdirasaaq waxay ahayd golaha iyaga kalfadhiga uu furnaa inuu noo yimaado inuu ka warbixiyo somalilan iyo shacabkeedu halkan ka dhagaystaan waayo somalilan oo dhan baa ka dhigtay guddoomiyaha aqalka wakiilada xataa hadalkiisii waxaa ku jirtay maalintaas anu burco iyo maa hargeysa iyo gabiilay ma matalo xildhib ahaan kuma matalo oo waa run oo xildhib ahaan sool buu ku matalaa laakiin guddoomiye golo wakiil ahaan wuu ku matalaa tu madaxweynaha ku hor fadhiisanayna xildhibaanimo may ahayn guddoomiyaha golaha wakiilada ahayd dadkuna de waa in loo saxaa wixii maaragtay si aanay qalad labadii laysugu qaldin sool dee xildhibaano kala kala soo baxay iyaguba madaxweynaha lamay gorgortamayn oo awoodumay lahayn iyagoo siman kusoo hor fadhiista xildhibaan deegaankiisa u doodaya madaxweynaha wuu iman karaa oo arrimo u kala hadli karaa laakiin dee inuu guddoomiyihii aqalka wakiilada madaxweynaha kusoo hor fadhiisto awoodda anigu aan leeyahay ee xildhibaan labadiis dadka xildhibaan ay leeyihiin ee cabdirasaaq guddoomiyaha iyo gacanta loo wada geliyey ayuu maamuuska qaranka ninkii saddexaad ku helay taana uu ku matalaa gobollada oo dhan hadduu se taa dee si uu iska xayuubiyey hadduu dee raalligelin ka bixinaya ama uu kusoo noqonaya garan maayo laakiin kolleyba dee qofku wixii isagu yidhi isagaa yidhi cid kama yeedhsi marka cabdirasaaq malaa doonta halkan yaro dhow buu ka raacay side inay lasii yaro durugtay bay u egtay inay lasii durugtay marka mooshin cabdirasaaq uma baahne cabdirasaaq laba qodo midun buu baahay dee guddoomiyaha aqalka wakiilada somalilan inuu yahay oo la tala yahay oo la arin yahay somalilan ma aha madaxweynaho keliya
كولي غور سيدا جيرا كولي وكيلا دا جيرا امتي كه ري سومالو حكرات كهيد با جيرا حزبيه ديو سو كتر سنا با جيرا انت ودي سومالا نه ورتو اسكو راسي اذا الله عيد قف فكر كيسا لو ديبايو سومالا لو اورنيو سول قصف كو كين هلكيس ما جوق وسيرد بو جوق انا عيد اورن ميسا الله سبحانه كين ويدو ود نغا تيس واي الله سبحانه سومالا دبو تالا عبد ساق ما تار عبد ساق حكار لا سبحانه غو ايديسن هدي تكتي هدي تيماد ما مركا عبد الرزاق لبا اوبشن انو ميدون قاتون باوتا انو سومالانو باريرو حدو سومالانو باريرو گودوميي كولا او كلي سومالان يهو لا تلي يهو لا رن يهي او سومالا هلكا كو دمبايسا با كولا دمباينيو الى مدخوين حدو قلدي ما لا قبان كرا او مدو دما قبانايسه حدو مدخوين عبد الرزاق قلدي واسي شخصيا سول ديس وخي لا گي قلدي مدخوين سول كغي گفيو وما دو دما كولا اركي سو دي خليبانا كولا گولا جوغا جيرو يغان سول كا سو باخاي عبد الساق أقول سؤال كم سؤال بحنتي. وش جالس وفرين؟ وش جال لبعض وفرانينا؟ تا إلا قرر رئيسك ما هي اختيار بين مركب سمال لانكو قاعدناه. تا هدول سمال لانك هن قانون كبح حيو. تا مركب حسن وفران تايو مركب هلك أكبح حيو سمال لانك كبح حيو لارك. تا موشين بوما بحني إلا كلي بنانان معي. تا كتومين بالله طورانه. مركب عبد الساق سبب موشين لوجا كينا ما. ما تعلو. مهمتنا حياة قدومي هي كم مشكورة قدومي هي حلباني مدى حلباني مدى مهم الله مدى قدومي اللي بيستيتك حلبان بقى طورت لكن حلباني مدى أيوة حسنات وكل هذا وين قدومي نقطة دي وخصوصا مرة بقى كهرب وحلبان صانو حلبان مو صانو حلباني مدى هو أي مو يعني عيد وحكوصا ما ينسانا ما يشرتو وهدي حتى قدومي على قاعدة صو حلباني مدى وصي حريم ميسو وحصانتي مالها او حلمان قالوا وكيل انا ما اسمي انا ما دخل قدومي وح وين ما حكي تدك قدومي اكو طواخين مهمته وحي فرق حلمان كنت بقالت حصانته لا قاده اي قدومي اني مت وحي كدلت حصانته هلي مره هربا هل خاصك دلا ها اني عبد الرسال مره انا كسو بحنا قوله دي لما حلمان بانو كارت حلمان بيسنو كو غلي مش انا كارت حلمان كو غلي ديغان بو تلي انا ديغان ما تلي شركه مره شركه قدومي يجب ان يكون مثل هذا المكان الذي يجب ان يكون مثل هذا المكان الذي يجب ان يكون مثل هذا المكان الذي يجب ان يكون لكن هذا المكان الذي يجب ان يكون مثل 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 هذا المكان الذي يجب دي هلكي سيبو سي فديه يغدوميها عصوب بسنا وخ كريديه ما دام هو عدين يغدوميها عصوب وخ كريديه بحات كورنيس ماركا هلكا هرتو دد كوني فهمان با مهمو كولها يغ انت دبا عدان بدل لي نكي تري غروي حلوانكي ما يغدومي شي دينا وخا سمي غدومي نا حسبي غدوميها وخا كمهمسن هيدا شرعي بدل كلي حيالي ما جيرتا محكمه جير محكمه دستوريا جيره هيدا قرن كلي جير قاب دستور كو شيغيو دي حسان دمدنا لوغا قادي كرا جيره marka xilibanadeeda kumana dhamaato kumana dhamaato kumana gabagabowday aan anigu gudoomiyaha golaha wakiilada aan u hayna kaan isugu dambi gelin buu laga ridi kara hadii goluhu garan waayo oo majority ugu isku raacin de laga qaado heba loo dhiibo marka demotion xilka qaadisa abdirahaan irra loo keenay soo gudoomiyaha wakiilada oo dirqi kaga baxsaday xiriditaan demotion laas aan jigro midna goluhu baa dhixdiisa ka hadlay marka gudoomiyaha xilka qaadistiisu waa wuxi xasaanadiisu wuxu kala watii xilibanimada golaha ku joogay marka xasaanada dambiga sheegaysay gudoomiyuhu dambi ma sheegay in laga qaadin loo daayo dambi ma waa wax codka golaha ku xiran way ilaa imi khilaaf waxba mooshinku macalan saad loogu xiraymaan mooshin laga kaadi laga keen soo xilibanimada aan maayo marka ilaa imi ka golaha kama jirto wax ku saabsan abdirsaaq oo golaha wakiiladu wada waliidu ku ah inta aad ogtahay ka xiliban أواني على فعل كل شيء كله هرتوا فصح صح لكن أنت كذا فصح قين كهرباء وشرت يعني فلان قين تنادت كي ولا مديينه نين عبد الرزاق تاجر صنع له والله هو الكلفة ما في عم وحمرنا يعني ينن لا دينه هل كان كب كب لابا ما هنا ما الحمد لله كم مريه لابا ضوح اللي وانا ذوي سكوت شرعي ها وين تبى غبت هذا لك كشماله هن مع عبد الرزاق ها تهرت عبد الرزاق وانا بدير صوت شقيني حسبني صاحبني كنت انا وانا قاعد نقف هناك شنو قويني شخصيتي اسمها كلا قهلي لكن ترى ضايع مك دو كل شو قال لاس عاد هذا دجال خير لبكاس كنت انا مقبل خير لاس عاد هذا هيا
sida maanta cabsar yeelay ma yeelay way deegaankiisii u dhisan oo nabad qaba oo even xataa hadii dhibaatooyin ka dhaceen oo leeyahay dad baa la dilay wala soo qaban waayay imisaa dhintay imi koo yaa loo qabanayay ku imi ka badhay maalin bay ku dhimanayeen dagaalka imika intii loo doodayay laa dad baa dhintay marka cabsar nin sheekh aan ku ogaa anigu nin dhiig islaam inuu daato sina ugu talinaya kumaan ogeyn marka aanu timka isku fikir min cabsaaq marka dagaalka la socotay weliba aanu weli guddoomiyihii intaan hor fadhiistay ma weydiinin fikirku qabo laakiin waa fikirkan ka haysta waxaan ninka kaala hadlaya waaba laga yaabay inay dee haddaan arki lahaa ay ka duwanaan lahayd wuxuu qabaa laakiin sida imika dee anugu aanu arkay uu dee ismaalkaa ku joogo gobolka gobollada bariga ku joogo dee waxaanu arkaa guddoomiyihii inaanu saxnayno dee cabasho wixii uu qabo annaga garbihiisa taagani guddoomiyihiini wey mala hadasheen oo mala xidhiidheen maadaama guddoomiyihiini yahay runtii aanu shaksiyan lama hadlay sax waa laga yaabaa xildhibaanay wada hadlayna jiraan xildhibaano kaloo gobolka joogoon wada hadalay way jiraan oo mar tegay qaar ka yimi qaar imika ku maqanba laakiin cabdisaaq maadnaa wada hadal wey taa aan kuu sheega waa fikirkaan qabe dee weli isagaa fiisa wax kama qaaday laakiin kulliba imika kale fikir baan kun hadduu sida aan sheegayo uu dee dagaalka ku lug leeyay kullibanu dagaalku ma taliyay reerkaad matasho aad xildhibaanka u tahay laba guddi baa jira oo muddooyinka ugu dambeeyey isbarbar socday guddidii hore reerku doortay cadegooda hogaaminayay iyo guddida dambe ee dabcan xukuumaddu dhistay ama mas-uuliyiinta reerka kasoo jeeda xukuumaddu ay dabada ka riixay inay dhiseen ka waran adugu arrintaas oo arkaysa labadan guddi ee reer ku leeyihin guddida horta waxbaan ka dhisay sultaan axmed cismaan cadegoodi guddoomiyaha u yahay cali feer xuseene ku-xigeenka uu ka yahay odayaasha badan mudakarka ay ku jiraa inkastoo raggii aan berigaa dhisnay wax yar kasii joogo oo dee kolba sidii qolo loo bedelayay qolba qolo loo bedelayay iyaga laftoodana muddo xilaadyo badan ay ku dardarsadeen oo muddo kordhinno badan ay samaysteen shirkii labaad ruuxba lagu kordhiyaan filay wuxuuna marka deenbaaba u dhexaysa waxba la kordhinini way oo mudogacalibaaxda waan joogo gacalibaax maroodisheex baa guddidii horese lagu dhisay oo hargeysa hudheelka maroodisheex marka markay labadii sana ka dhamaadeen gacalibaax baan tag labada shirka waan joogay gacalibaax markii la tegey dowladduna markaa way cusbeydo sas badan baanu ka qabay marka dadkuna xagga dowladdaabu markaa u janjeedo waxa cusub waa kuwan dadku ku yaaca markaa qof waliba maadaama xisbigii aanu wadanina markaa aanu ku guulaysan doorashadii halkaas ka xaadiriyo shaki baana galay marka haddii guddidaa maanta la bedelo xubnaha la keenayaya inaga hubo inay yihiin dadmee guddidii ka daacada iyo inaanay dowladdu awood ku yeelan inay xubna ku darsato sida la moodayaba mayhan dowladdu xubna kumay darsan karayni anagu baa mooday ya waa sababta aan kuugu raacsanay kuwan dambe waa dowladdaa dhistay xukuumaddu hadday wax ku darsan karaysa berigaa guddida way la wareegin anagu reer xisbigiina iska dayacay oo dhacay reer yaroo meel ku shiraya buurtaa dusheeda jooga sidii la doono wasiiradii ugu tunka cusday dowladdii iyo dee dowladdu waa awood wey marka dee runta halkee lagu tago weliba dowlad afrika ka joogta awood wey oo waxaan u joognaa wadamo aan dee qofkii kursiga fadhiya kursiga isaga u ekaado ama wasiirahaada ama agaasimi ama madaxweyne runtu waa sidaa qofku kursiga isaga iyo kursigu isu eegi se isu eegi macne waxa sharcigii qoormi lahaa in qofka kaa hagila ayaan jirin meeshii awood badan maleh hadduu jirana waa waraaqa yaro fudud haddii kale aad umuu dhismi way dee dhismayna ku jirta marka qofku wuxuu wax u maamulaa siday isaga la tahay inteena badan majoritiga wuxuu maamulaa siday isaga la tahay haddaba iyada saatay guddidaa sanad baa loogu daray sanadkii 2018 buu shirkaasa sanadkii goormu dhammaadii 2019 dee 2021-2022 waxba looma kordhi 2023 loo kordhiyaan fale oo shirka burca dhacay intii u dhexaysayba waxay nagu haysteen uun muddo dhaaf saasoo hadda ay tahay guddidaa dadkii wax ka dhisay baan ahaa waxna ka ogaa rag waan soo muddo karin ku jira waana guddi runtii shaqa badan qabatay guddidan dambe dee marka horta hadalka runta laga sheegaan guddidaa waxba kama dhisa guddidaa horaan labada wax ka dhisa raggana mar dad waxba ka dhisinood soo xulin oonad gelinayn xulkooda waxa aad ka sheegtaa waa dembi iyo deelqaaf ma odhan karaan xukuumadda dhisto kuguma raaci karo waayo markii wax laga soo xulxulayay yaa reeraha u tegay oo kasoo xulay xubnaha ma iyagaa isdoontay qaar aan la kulmay waxay ugu dhahan dee annagaa cabanayno
guddiyi hore waxay gaar u noqotay xisbiga wadani waan aanu ragga wada hadalay waxa ku dhigay wadani reerka u badanay laakiin sidee inay te boqolkiiba 70 hadii doon wadani raacaan boqolkiiba 70 oo reeban intaan wadani ahay yaa ayay haytay si reerka guddigu wada noqdaa marka imikana guddiga kale ee la magacaabay iyo guddigani reerku waa ilaahay baa reeray naga dhigo umad waa reero reernimaduna dembi maah qofna ma dooran ilaahay baa reer ka dhigay wajacalnaakum shucuuba waqabaaila litacaarafuu litacaarafuudu maaha inaan garto califaad califaad waa califaad maxaan isku nahay halkeen isku soo galna halkeen ka xiriirnay halkeen qaraabo ka nahay wajacalakum nasaban wasihran baa ku jirtay dadku laba meelood buu kaa soo gala ama waa tol ama waa xidid dee qur-aanka bay ku jirtaa wajacala nasaban wasihran ama waa nasab waa tol ama waa xidid waa labada qaraabo kaasoo gasho waa labada dhaxalka ku salaysan yahay marka dadka dhaxalka loo qaybinaya mid saddexaad baa jiri jiro kii meesha imikoo ka baxay qof addoon haddaad xorayso ku dhaxli karaa adna waa dhaxli kartaa labada wejiye kalena dadku isku dhaxlaa ama guur oo ku xididnimo iyo wixii lamida ku suuro gala ama ehelnimo abtirsiina marka diinteen way ogoshahay caqligeen wuu ogolyahay dadkeen wuu dhisan yahay inuu reerayay haddaba dee reerka anagu waan isku reer ka nahay ee soomaaliland qiimaha kule ee deegaanada ballaaran ka diga ee codka iyo cududa iyo miisaankaba kule maantana difaaca qaranka meesha wanaagsan baal dahab kaga jira runtii kolley waxaan filayaa guddiyadaasoo dhan way isku iman doonaan hal guddiyun bay noqonayaan aakhirka xabata ayaan dadka maaratay laiskusii in dadka laiskusii soofeeyaan ma jecli guddidana waxaa ka guddoomiyaa nin aan abti u ahay ilmaadeerna aanu nahay suldaan aadan xasan runtii intuu qof boqor iyo waa nin boqoro weyn ninkaa kale ee axmed ismaac cabdi gudana waana arkay waana sii digay dhan walba waan iskaga xidhanay labadaba ninkana abtina ahay waana sii digaysna marka labadaa oday hal guddoomiya insha allah noqonayaane waxaa qodobbaa yaro jiro oo dee waa kan somaliland iska madaxweynenimadii ay noo noqotay sidii kubaddii la ciyaarayo kale maalinba waa reerkaa markiisii tiibaa markaa xoogaa wasiirduur baad maalin hore kalkaa nagu dheeraaday iska dulqaatay somaliland waxa leeyay tuurtuurka waxa le kalkaa nagu dheeraaday reeraha horeba sida way ahaan jireen facebook baan jirin iyo whatsapp iyo waxaan laysku xeeqay youtube waa soo wada maray 2017kiina waxaa soo martay qolaa soo martay 2017kiina qolakaa soo martay imika waa markayagii oo weelidaan u leenay sanadkan iyo seriyadka laakiin meel baa labada mar insha allah guddida wa iska hagaagiyo hadday axmed cismaan cabdi gudey iyo qaldiina waa la qaban hadday qoladan kale qalad ku haysato oo waxay sheega axmaadi ka jirina waa la qaban haddii qula qabsoon weyne kuwaasaa laga tego kuwa qabsooma ayaa la wada raaci taasi waata guddida laakiin xildhibaankoodi baa tahay adigu labada dhinac dhinacyadaas leedaa qaldiin ama markaad la hadashay maxaa xal kula muuqda dee califahdo qalad kasto in gar la qaada kama horeyso labadiiba weli dee gar umaan qaadin markaa qolaba markaad gaar ula hadasho ninka kula jooga waa maseegay waa keligii saxanay qolo waxay taagan yihiin dee waana lagu dul samaysaa sheegayso xukuumadda naga daba keento guddigii jirtay baan ahayna halkaa burcan lagu ansixiyo burcan lafteeda ansixintaasa dee hadal ka joogaayo ma reer baa shiray mise xisbigii wadani baa dib u soo ansixiyay guddidii qoladan kale waxa leeyay xisbigii wadani baa burca dib ugu soo ansixiyay reer ma shirin gacli baa waxaan hubaa inuu reer shiray tan dambe si maan joogin tabruco miyaan meelin muuqan lafteedan reer ku shiray maa xisbi baa maan joogin reer muu ahayn oo dad imika dib u daawatay tv-ga dee safka hore wixii fadhiyay xubna fulinta xubnaha maxayga meen reerka ahayn oo adigu xildhibaanaho reerkaaba maad ka qaybgeli karin waa runtaa oo reerka xubnuhu way yihiin xisbiga doonaan baa ahaadaa laakiin dee gacanlibaah saddexdii xisbiya markaa joogay iyo dadaan xisbiyadaba ahayn tusaale ahaan hadalladii faafeen doctor maxamed cabdi gaboos oo kale oo markaan ururna wadan xisbina ahayn dee madax bannaan siyaasiyiintii reerka madaxa bannaanaa axmed mire ismaaciil hore buu baa lahaw naxariistay rag fara badan oo mudakaro reerka ah oo reernima ka muuqata in reerkiisu wada yimi axmed cabdidheeroo kulmiyaa nin aan joogin muu jiri nin walba maalintiisiiyo madashiisa hadalkasiiyo ololo wuxuu hayo iyo wuxuu reerka u sheegayo culimadii xuqaashii
قبل أن لقيت شيء نموشي من بري إلا قلبي شركة يرون لما يستربوها شركة شركة ضمي شركة ضمي إنك عربوها يالك يسوك استبعها هذه قالت كواحد الحكومة يا مركة كار لها أنا أقول إذا عمر طبعاً كان يستيب عن الله حتى ماشي دقي الفرد يقع يقع غيرك كسور حق بان يقول لي إن لا لأ إنه مثلاً إنه حق بان يقول لي لكن وين دي قد إذا كان أنا الشيء يسير لي عدبة وكوية كوني يبقى وحتى وين الله سنة اللي واحد اللي قد إذا غيرك يوم التالي كرتوه وحن نقول قد إنت حيث بقايا إنت كامر قاعدتين إنت تتاقر سنو شقيني وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في المنطقة هو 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 هذا تعتقد هذا كفاية، لكن لما بيجودي كله واحد سلاح، وقت دير إن شاء الله تيجي ما نسوق بكم إنتم. واحد سلاح دي. ثلا الله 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 هو بقاطو، اللي بعنا قلا وكيلا دكار بشري أنا في كارلي، مال معها، مدل فدل سوقي ما يحبونه، وحنا وياهم قان سلاح أنا جودي، يعني اللي بيجودي سوق أنا ميت كارلي، أنا ميت هاجر أنا نفسي أنا، لكن وين لما ضو ميت كارلي، حتى هذي اللي هو هراء حقه. كون دمي كده بيجي مسوي حمي جيري كرا، تقول له مسوي حرك جيري لقى في كراسة وبس سوي ما لعيه، قد يدي رير كده ونقوم لعيه، لأن لرا السياسة السياسيين بقى قبل سنة، يدو كرير كا، يهودي يسوي سوي شيء اللي ينقطع تغيره بقدي اللي ينو، إلى هذا رير نقدر نقول دني اللي ينو هرمر بي اللي ينو تيجاني اللي ينو، خيرك مو ده دكان سمير لانو كلي، لا يتوب يو تكيد دنا كلي، تورشون كيتوب يمين أنا كده كلي مثلاً ما يكون ربعه. ولكن يجب ان يكون هناك من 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 هذا ما الحيوان من الحيوان يقرأك، أنا ولا حل بان بان، ودوين أنا قوة الشقيين أشرة، مركها وطدي حل باني مو أيام ديك ولا شتيم الحيوان، إسلح حساب تنكونا، تيم بما، خلافنا ما، مرك الصوان من الحيوان هنركو، دوان كراه الله دتك ديجا نداس، يسوع مال لام بو حبطان، مركها تاين خلاف لقديم، ماركين مناسب تاين، مركها الحيوان رنتي أنا أقول عادي احترام عليك شخصيا أنا عادي احترامه بس كحل اللي بعدين أقول شو ردي كان كحياة كاس يقولها وكيل لا تبقى عادي بقدري لكن سأنا قلنا حقا فنحن تكابن ملك تشوف بينكم هو الصعنة أنا بالحوين ربنا هو الصعنة راح على المركا دي أيام خلاف ونمر ولا ما هي خلاف هو حيقف أحب يسلف كلام ويدي كنت ملحوين وأنا فنحن تكابو وين تانو كوبه مي شرتي انا تري رير كاي مال ما مانتا عيدنا لو قري يم با نلو باهدا او كولان دعاي اريت اسمي شي دايلو نيو ممر دوا دورتوا دوا ان لو سينادو دبي دافت صح انا ما هر رير كاي غوني سومالي لا نو قفكي الباب كاي كو قبطا او خو قبان كاري وان كاي صح المكان انا كولا فديو أفر نمبا كاري كي سارو من نهر كي يجمع. إنتوا هؤلاء اللي أيان لو هذا. خير كوا عنكوا ده دين تي صوت ورا. بتقول نما. هذه الساعة تحي مكا. إندي بكير ديف تلوس هنا ده. ما هن كرامي. أو ما تقرا كيف الدفاع هنا عيدا بالو بهاي هاي وارد عيدا كيف بربع ده عيدا بربع انتهي. المركز دي كان دي تاول بعيدا خلاص يقول العيدا قصمة ده كيم ماي. تدك عيدا كسوق راه انت وانا كل يوم في كليني عيدا كا لقلا او انت هاي مسك فني الحين هدول دور الله هاي عيدا كي واتر هيرا لين كسو افكنا يكون بدر تي انت لو رير هيرا عيدا كا كبدا يعني عيدا كي كلا يمكن كي ده تشانس انا هاي سنة
scholarship marka la qaybinayaan wasaaradaha ay qusayso ee wasaaradda waxbarashada ugu horeeyso wasaaradda waxbarashada deena saaxiibna ahmed toorna joogay mi bariyaha iyo bariyaha ma arag scholarship transparent iyo wax inama Soomaaliland u tartamaya iyo wax la isugu imaan waa sidaa la yiraahdaa waa in la soo ogaaday u baahan tahay sidaa la yiraahdaa ilaa idinkii ma aragna marka ciidankii waan aragnay waa sax imikaaba intii ku celinaya ciidankii waan aragnay waa socod taliyeyaashii madaxweynaha waan ka gudoomay laakiin waxaa karana waxaan ugu baaqayaa in sidaa loo wada arko Soomaaliland dhinaca ugada fadhiso walaal reer hebelow soddonkaa inan baynu helay waa kuwa boorkaa ku dhegan imtixaankaasay gelayaan haddii doona soddon walaalay ahay noo soo baxaa marka waa qofa waxba baranin qof waxbartay la dhaafin maayo dakhaatiir bayna hindiya iyo maraykan iyo u tagnaa meelo aynaan garanayn waxa loo xiyin iyo oromoyo dad aynaan garanayn bayna duwiyen dhakhtarnimadooda inay ku kalsoonayso ma sabab keeni kartay inaan dhakhtarnimada inanka sacad mise ku kalsoonaan waayo ama u kalsoonaa inanka garxajis ma jirto marka inankii ina anfacaya haynoo baxo laakiinse imikana dib waan ku celiya dhibkee dheeftaba waa in loo sinaada oo maalinta ciidanka la qorayana waa sax qarankay wada difaacay inankii inankaa tegay ciidanka ee aan isagu jaamacaddeed naasib weyn inay askari noqday walaalkii oo jaamacad ku jira bilaa camal waa inaan cadaalad darre ku dareemay hargeysiyo booramiyo burcamid laakiin markaan nasiib reebo ila waxaynu haynaa uu yaryay wixii yaraa unbaa la qaybinaya ma waxaad taageersan tahay in doorashada madaxtooyada la qabto mise inta ururada la qabto teebaa taagan tahay in doorashada ay ka hadleen waxay madaxda wadani waxay aaminsan waxay ilaahay ururayn la furo waa aaminsan laakiin doorashada madaxtooyada baa gaaray sharcigii baa gaaray maanta way taagan tahay in ururada la furo doorashada madaxtooyada inay soo horreyso hadaba ilaa ururadii doorashii gelayaan soo ma madaxtooyaduna way taagan tahay way qolada wadani waxay ilaahday ururadii waa gol lahayd laakiin horta madaxtooyada marka la qabto madaxweynaha soo baxaa ha qabto ururada ururada dooda wadani aaminsanyiinsa kale ka soo horjeedaana waxay idhaahdeen dee xisbiya xalaalaho aan expire ahayn oo soo baxay ayaa madaxweyne soo saari karee way ayn horta ururadii soo saarno ayn halkaa keenno way labadaa doodood iyagoo iskaraf socda ee dooda ah ururo ma jiraan iyagoo jiraya waxaan filayaa inay tahay dood imika iska hadhay iyadu way laakiin labada dooda suuqa yaalla waxa weeyaan imika faalidka ah waxa weeyaan un dooda ah wixiiba way jiraanay kaybin doorashadiisa gala oo saas maa sida xataa dee madaxda wadani aan ka dhegaystayn badan iyagoo kusoo celcelinaya teeba munaasiba doorashadii ururadaasi madaxtooyada in la galo su-aasha kale qolada kale aad ku dartay waxay ahayd baan filayaa in rag kalo ahaan leh lasoo saaro marka imisa lasoo saaraya maxaa cabdiraxmaan dhaaman dee ragga lasoo saaray soo intuba in laga jawaabo ma baha jawaabay dee waxaasoo dhan ma bahayn marka kullibaad ma jawaabahayga caqligaan ku sareeya caadifada dadka iska odhanaya kuma sare imikada bulshada social mediaha laga hogaamiya oo mid baa iska kaa gelay kuoa maalintii adkayda la marinayay dadna waxaan kuli maalintii adkayd waa goorma maalinta cabdishaqr dorni maalinta ururada maalinta madaxtooyada meel ku ar orta bal maalinta kugu adag soo sheegay ee laguda lagaa saaraya la badbaadinaya kasoo kacay haddaba niyo anigu taa waxaan filayaa waraysigeena bilowgiisii baan ka jawaabo labadaa doorasho dadweynuhuna inay ku dawaaqaan xaquma leh laba qolun baa ka wada hadli kara xisbiyada iyo ururada iminka samaysmay oo isku dhinaca iyagu iyo garabkii siyaasadda iyo komishanku garabkii farsamada waxay isla gartaan cid wax laga weydiinayo kale ma jirto waa la qabanaya taasaa la qabanaya horena way u dhacday iyadoo doorasho in isjiireen intii lagu heshiiyey la qabtay waxa weeye intoo madaxtooyadii baarlamaanka isgaadheen oo daahir yaalaleey horta baarlamaan baa taagan maxaa madaxtooyaba iyaga iga horreeyo dhacay iyaguna ay leeyihin tanaa taagan golayaashii deegaanka u taagan baa saasi la mid ah oo dee waatay wada muddo dhaafeen golayaashiin marka 2010 golayaasha deegaanku muddo dhaaf bay ahay baarlamaanka doorashadooda taagnay
مدحوينه هنا مدلاف بوها هذا ما حد يشوف يقصب لك ذي وده يشيس كونه قصب سبيدي يسلق عليه عندي خصي سيبا انتي مدحتو يلا والله قالوا سيراي خصبه او مع ظاهر يلا مساتي كانوا كتشن عسو واه مركا واحد لقي هشين دونه محين سقوه ده كرامة سيجين ما انت اللي هشيون بلوح عن خلاقه بني مدي ويديس مركا ضريني ياشو ضريني ياشو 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 فكرة عن قبل ما هو وحوي وحوي خلاص دي صاحبه ماله مرة تيجي سلام ما كرت هاي وأرمس يعسوس يعسوس دون صحيح كرت بيورة ماله هي شيء سبيل لي يا وتر لو ده قارب مرة هي شيء كنا قريب ما طوي ما دونه ولا سكو خصمي إذ قبل كرت هو حان شيء سلوا هاي مشرتو كود إذا كمشة كدور شو يمكنه واحد تاني يش وشيء سكو يمكن بقبلناه صح ماله حوين هو نوع حقوق خصمي وحشيس لوي هاي حسبيون هو حقوق خصمي وحشيس لوي هاي مركا شرعي مركا نقطه دي حسبيه وين بدنا نعرف مدحوين انا تيرم في سوره ماضي والله كل غور سكرني وحورن اسكو سو ودا درو دورشين دو باهن لبدي دورشو عيد اسكو هاي سامي جرتين تاغي والله باهي تيبا هرس بلا كلوريس ادي دونت لا برود سن لبس ما دو كلوريس دوارن فرسو باهن لغي هشي مركا انو تلاد ان سو جيدين لا حويا قرار حسبية لفت وضو آدوكو مشغولي ورردي وحاس وركاش شقيس دانيه نيسا حسبية دي نولي سلايده لكن سا هاوش انو حول معلن عين وضا حضر الله يجي يمد حوينة يكمي شكية انت ورحض بسوي معدان هاوش يلا اسلاك قرطو يكون لما عانيش مركا ديقوف كورو كفرتي شرعي قاسيني يطبان كي سانو لما عدي وقف مواتنا مفرن كتير ورد الله مورني لكن تو رشاد قار ما دعسين وجدون بحق لي ما أنت لقوا شيء لا سلك ارتاح لك عسين دعس أنا قصب تهيدا هلقوا قفت ما ورانكر أجي قال لفتا هدوم مدحوين وكون مغضا نين كل لفتي سبب ده وحكى لعبوا مغضا أرك عدنا ما ورانك ارتاح تهيدا قصب هلقوا قفت حتى ديري عن هبوني وحكمة الديجان كي قد ورش خلي عم يهدو حالة قبوا معي تيدا تكلم الديجاني اللي ميجا بلا ديجان هي قد كود حوك اللي معايا مركا أريدك سياسة تحكوا في عندي هشيس إن شاء الله سمعنا أنا والهشين دول أنا وكل واحد يجنا رمتي حلي بنا عن سوتش يدين أنا قاعد أقوم بالمها والله حسيت كل شيء يقول لي توب يومي أنا وأنا وكارن قاعد أنا أحس بيدي أنا كسب حني مدحوين هي أنا جاري كرنا تدوين هي أنا شعوريني أنا أحس بيدي أورفدي مدحوينها بين تانو يارنا أنا ده تلاك اللي بين كرنا وعيلي تلاك اللي بعنه هي تلاك كله بعنه اللي بين كرنا وأنا أقول لك أن أنا أفكر في أي شيء في حياتي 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 أنت بوين كود تشرناي؟ أنا كتر إنه محمد تقارن كودنا كل جراح يجنا دي صاحب بدينا إن أنت أصلا طلعان سيني لكن محمد إن كسر قابين كلمة ده بعيش هسه شيء سوبر بعنتي فرصة ما كلو كتير تعمل كتير عند الدور شوي. ها. وين؟ سيادة. أذوق حلو معناها نحس بيها قصة بحدا ما تكبحها. مسأوى كلا فكر دوينتين. تحس بيها حتى مالك فكر دوين عادي بقى. ما بشر تبع. حزب قدام قلعة مالح. قلون دي مدار حزب الليلي معها. دي ما تكون متلين. هادي قلون مدار حزب الليلي معها. هادي حزب قلعة هالك على قوة الرجال لها كيلي جيد شمال وقلعة كامقان. عيد كالنا سومي كيلي. هو حاران كوة كرويني نوصو قلعة. تم بقاني قاعة. قف قوة مكرتي زاقستا. حلي بقانا حزب قلعة كريكا يمان حزب قلعة كريمة معانتا أتكيد تحقيرين. هادي دم بتم حيث سوري واي. هلو يا نوسو جنين واحد واحد حراني يا هنديك سو جنين تورت يدوك يقول لي واحد قف كويس تقف كذا تكعب مش ما حد سو ما كوا كلاني حسبي ودي بتبي لكن تاسمع أنا هاي قف حسبي تاجر سام أو حسبي بيرني حسبي لو كم بيرني شركتون في كلا وكيلة على الدورني واسع شركتون في كلا وكيلة دون حسبي نو ما حرني عد نو ما حرني حلي بعنا كلا وكيلة دو كده حي مركان نكى كل مية فكر كوي يريد ديدي يريد أنا كوما أركينا الحاجة فرطان وعديه صح عبسا خلفوا عدين الدين بماله عدك يسون بليفت
ninkii cabdisaa khaliif aanu codaynay yiri war nin odayga weyn baan maanta u codaynaya codkiisuu dhibto dembi male anu sisaan u arko laakiinse wixii ka baxsan dee ee xisbinimaa ee leyla yimid ee aan ku diiday dee waxa weye caddayntii alba wixii golaha ka baxsan wixii golaha golaha ma odhanayo dee taasoo ku dhexay golaha qof wax u haysta inay dan u tahay laakiin isagaana si kale dan u tahay arrinta ururada la furay berigii hore bilowgi waa lala yar dagaalamayinka soomaalkii dambe la aqbalay oo la yidhi ururadu waa caadiya doorashada madaxtooyadana loo qabto lagu soo gaabiyey markii dambe anu waxaan arkay ururadu inay xataa waddaniba dan ahayd inay waddani dan ahayd dan badan igu jirtay iminkana weli waxaan u arkaa in ururada la qabta dan weyn igu jirtay xisbigayga wadada markalana sharaxi doona danta ugu jirta hadday saxdaa ku adkaysanayaan lii doorashada madaxtooyada quray dan inoogu jirtaa dee waaban ku raacay waxaan leeyahy doorashadii madaxtooyada maanta hala qabtee kelmadeeda qura waxba ku dhammaanaya anu komishinkii doorashooyinka ma yihi madaxweynihii ma yihi guddoomiyii guurtisa ma yihi guddoomiyii golaha wakiilada ma yihi xildhibaan baana keliya leh hal cod marka runtii golaha waxaa laga dhigay xamaasad kaloo siyaasaddii soomaaliland baad moodeen qof kastoo siyaasadda ku fashilmo fashilaadiisa golaha u raray marka golaha eeda la wada saaraya male haddiise ay dembi tahay inaan maalin cabdirasaaq khaliif ka codeeyay oo maantaba aan guri joogin goolay mada ilaahay wax nabad keenay kaa maayo ya way imaka ay dembi noqonayso waxay dembi u noqon weyday xildhibaanadii kale iyaguna kulmiye ahaa iyaga laftoo cabdirasaaq khaliif u codeeyay oo faratooni xisbigooda wada ka codeeyay marka arrinta xisbiyaan laga dhigayday waxay ahaayeen dee shurgudoon baa la kala dooranaya cabdirasaaq baana ku guulaystay cabdirasaaqna maalintii aan ka codeeyay kadib waxba ma odhan anigu rag kalaaba dee ama ha xagaagtaan ama ha wax ku sameeyaan anugu markaan hadlayana gacantaan taaga markaan baxayana gacantaan taaga guddoomiyenimadiisuna si buyurab ay xukuntaa oona hoos tagaa ma diidaniye dee guddoomiyuba noqdee cod haldheeriba golaa laisku muqooniya haldheeridiibu ku helay marka ilaa maantii ilaa maalintu helay cabdirasaaq sidii baan anugu daba socod ugu ahaayo aan u ogolaa guddoomiyenimadiisa marka haddii xataa guddoomiyenimadiisi aan fawdeeyey maalinu waa la odhan karaa dee waaba codku haba joogay maxaad waxaan kale u daba wada way danta ugu jirta waddani in lasoo horsiya ururada maxay tahay aada xusutay aad dee wareysi inta ka badan bay u baahan tahay iyo sharxaad inta ka badan wareysi gebagabadiisa wayn joognaa hadday siyagu arkaan xisbigu dee sibuu isu xukuma adugu jamaaliyaad maxaad qabtaa xisbigu ma in lasoo horsiya ururada mise madaxtooyada xisbigu sibuu isu xukuma horta guddi fulineed hogaan dee shir guddoon sare oo guddoomiyaha iyo murashax iyo ragga lamidka marka xisbigu isagu wuxuu go-aansanayo isagay u taalla go-aankiisa isagaa leh haddii markaa xisbigu dees la qaato inaanay dan igu jirin dee markii xisbinimo noqotay aanu banaanka isula baxno ayaan markaa dee haddaan ku raacayo haddaan ku diidayaba ayaan dee caddaynaya laakiin golaha marka laga hadlayay golaha runtii annaga hal go-aanoo ururada ku saabsan baana soo maray ansixintii guddida ayuu ah guddidan guddi sharci ah oo in la ansixiyo ay tahay mar walba inay jirta ay tahay weeyaan waa guddida ay maanta u cabanayaan hadday isqabsadaan soo xisbigii iminka laba awoodooda waaweyn oo dee xersiyo guddoomiyaha iyo cabdiraxmaan mura shaxiya baa jooga labadooda hadday iskhilaafaan maxkamadda laysla tagaa waa guddida ansixinta ururada iyo xisaabta qaranka marka waa guddi iyagu ay u baahayen inay jirto institution qaran inuu dhismo ay tahay guddidaa dee waanu ansixinay wax kaloo annaga arrintaa ururada naga soo gaaray ama xag iyaga lagala soo xidhiiray ama dee xidhiirba golaha la lahaa ma jirto waqtigan somaliland xalkeedu ma in doorashada madaxtooyada la qabtaa mise waa ina ururadii la qabto adiga ka jamaal ahayn aragtidaa xalkeedu waa in lagu heshiiya un qolana la jujuubo haddii la jujuubo kuwana dee xaq bay leeyihin waxay leeyihin annagiibaa dee iyagii laftoodii dad ururadu isku wada awood ma urura awood le baa jira adugu weriyata xogaal baa tacaalifahdo saamayn leh marka ummaddii somaliland in badan baa dee ku daba fiirsan ururadaas way marka in xuquuqdooda la lumiyo kuwana la lumiyo maa laakiin waxaan u baahannahay in komishinkii doorashooyinka madaxweynaha ururadii xisbiyadii intaba lagu qanciyo waa sababtan u leeyay golaha wakiiladu intuu intaba iska dhex saaro oona qof caadiya noqono oo dee xora oo isagu markaa decision soo saari kara anu waxaan kuu ballan qaadaya go-aankan maanta gaana ad ila lahayn inaan xisbi ila lahayn madaxweyne ila lahayn qofka ila lahayn golaha waxaa lay geeyey inaan ku matelo waxaan u arka sax xisbigana inaan ku matelo waxaan u arka sax deegaankaygana ku matelo waxaan u arka sax
marka go'aan xor ay inagu wada sidana ayaan oran karnaa ururo maanta dan waxa loo arkay inuu saaysaa la yiraahdo xisbiyo waxa loo arkay dan saaysaa la yiraahdo madaxweyne waxa loo arkay dan saaysaa la yiraahdo anaguna waan samayn karnaa iyaguna iskood bay heshiin karaano siyaasadda stakeholderska saxda waxa weeye ama anagu taa siyaasad dhex marin karnaa waa xisbiyada iyo ururada iyo muxuu ahay iyo commission ku hay'addii waxaan iba isugu tegayaa adi aad baan sta dad badan waxay leeyihiin haddii aanu jamaal xisbigii ka bixin sida aad baymakad xusayso aad leedahay waa kala fikir duwanaan oo fikirkeygu xor baan u ahay muxuu shirarka xisbiga inuu hadlo inuu qeyb ka noqdo xildhibaanada xisbiga taageera ee kasoo baxay sidaad uga soo baxday oo kale dee midhibal baan wiil istaagayaa horta inuu xisbigii u hadlo xisbigu afhayeen buu leeyahay xubnaha oo dhanba ma hadla haddii laga tegi waayada hoggaanka saraa markay ku kalifta hadla marka xildhibaan iskii wax u dhaliilaya xisbigii horta inuu hadlaya maaha dhaliisha la jeedinay cidna kuma matalo wasiirada iyo dadka hay-adaha dowladda u haya qofku dee xildhibaan buu yahay oo la xisaabtamo inuu dhaliishooda hadduu waxba ka qaban karin bulshada soo gaarsiiyaba xaq buu leeyay taasaa malaa dadkeenu markaa mucaaradnimo u yaqaanaa taasna nigu umaan dhalan inta califahaad asturi karo inta wax la qaban karo intaan u keeni karana seexada isagoo xafiiskiisa fadhiya inaan isku dayo taana dadka runtii ma oga marka waxaa laga yaabaa kaa t v-ga mid qof t v-ga iminka ka hadlay oo buuq sameynay intuu xafiiska soo galay isagoo raaligelin bixinaya haddaa le warde wan yaraa ha marka noqdeen dad facebook-ka ku xidhano dad baa waxaan laga yibinayaa kale laakiin anigu qof kastoo aan wada shaqeyna ugu yaqaana marka xafiiska la fadhiya aan runta la gaban laakiin qofka aanan xamanin media aanan ka ceebayn mucaaradnimada hadday intaa noqotana runtii waxaan samayn karaya maaha laakiin mucaaradnimada saxda ee ah war waxaan issocon maysa ah laga daayay dadka dee waa sax waa qofkii waad odhanaysaa isna isaga wejigiisu asturiyla waa qof aan oo kalaa xilkan hayo kala haya aniguba ma jeclin in laygu qayliyo odhaa xildhibaanka maanta waxaasuu sameeyey dee marka daba dagaal iyo difaac badgelaysa dabeecadda kaa xumaanaysa marka taa horta iyadu waa taas ta kale shirarka xildhibaanaha xisbiga taageeraa tiri dee golan wada joognaayo meelay ku urursiyeen ma arag xildhibaanaha xisbiga taageero la ururiyo iyo halkaasay xildhibaanaha xisbiga taageere fadhiyaanay xildhibaanaasbahaysigakoosoddon xildhibaan baan wadani kaga soo baxnay way isbahaysigu wax saasa oo de xisbiyadu maalin un badan lagu heshiin karaay dee xisbiya hal xisbiya isku noqon isku ragcan weligoodba ma jiraan lakin isbahaysa lagama bixi karo laakiin isbahaysigu waa dan hadee maantana kulmiyo wadan inad waa iskaashan kara marka dan iska gashadee oo beritaba shalayba u cidiyo waxa iskaashaday kulmiya u cidiyo wadani baa maanta iskaashaday soo ma udubna waxa isu kaashaday u cidiyo kulmiya ucid baa labadaba ka dhexeeya oo weli maanta sii jooga maanta ucid wadada iskaashaday isbaysigu marka wax weyn maaha laakiin dee koob iyo soddon xildhibaan baan wadani kaga soo baxay golaha ku joognay koob iyo soddonkooda maalinta loo yeedho ee lala koob iyo soddonkii xildhibaanoo wadaniba halkaa maanta ku shiray hawshaasi mulaan dee la rayga layqas maa rayi baan dhiibanayaa oo fikirka waanu koob iyo soddonka iyaguba xor baanu noqofa fikirku soo jeedinaya eese dee intaan ili anigu idinkuma jira ee soddonkii nii kale ordo isu taga inaana jirin maafa maga xildhibaanadi maana kaga maqanogtiin waanu wada joognaa golahaanu wada fadhinaa kuwii kulmiyeena sidoodii uma wada socdaan kuwii cidna sidoo kuwii wadani sidoo uma wada socdaan meesha iminka golo wakiillay noqotay dadku saaxiibuu yeeshay fikradahaasi laysugu dhadhowaaday waxaa laga yaabaa dad wadani nala ahaa iyo dad kulmiye markii horaaba iminka isaga kaya dhow oo dee waa laysbartay gobollo kala duwan baa markii hore laga yimi gobolladii laysuguma xidhna xisbiya laysuguma xidhna wixii laysuguma wada xidhna marka dee markaa laakiin sumad loo yeelo anigu runtii nin baa maalin axmed muuse xildhibaanku dee beenaana markhaatigiisu fogeeya uu fadhiya golaha wuxuu ku yihi xisbigii koob iyo soddonkii xildhibaan ka soo baxay waxaan u baahanahay idinka mushaar fiican qaatee inaad qaadhaan goysaan warqadda keen baan ku yihi oo warqaddii ushaa igu dhiibay maan eegin inuu igu soo qoriyaan igu qoriyan waan saxeexay marka wax alla wax aniga waxaasi dee waa inu kale fikirkeega xoraan ku joogaa golaha haddii wadani la gelay haddii kulmiye la gelay haddii ucid la gelayaba ciddii ii yeedhe ee markaa shir qaranka wadana qabanaysa sidoodaa loola qabanay xisbigu maalintu shir qaran leo xildhibaanada u baahan yahayna wuxuu baahan sidiisaa loola qabanay hadduu qaldinayna dee talaa laga siinaya
waxaan maanta xisbiga u tagay naga soconaysay sidan been yeelin haduu ku adkaystana de marka uu ka madax banaayo adigu leen u duubnaan mise soo oranaysid martii sida la yeelay waan ku qasbanay ilaa adiga aakhirada adiga adduunkaaga kaliya lagu xisaabinayo marka waxaad ku qanacsan yihiin de ma samayn karaysid ee waad fasaxays hadaad ku raacdana go-aan aan weligii qaatay kama baydhbaydhin waan ku raacay wixii aan ku raacna weligii inaan ka baydho lagama yaabo laakiinse wixii aanan ku qancin de marka horena bilowgiisii ku qanacsanay siyaasadda waqtiga soo gelaysay ma xusuusataa cidaad marka odhan karto maadaama heer wanaagsan marayso ciddaasaa siyaasadda abaal igu leh waa ama waa dhinacaan qabteen ama si libertaara sideed la noqoto ha laba qof baa igule abaalama ilaawaana aanan weligeyn ilaawi doonin nin la yihaaha maxamuud roble cismaan ama naanaysiisa dadku u garan iga bataax roble cismaan ninkaasi xaaladii ugu adkayd wuxuu iga taageeray qadiyo dhaqaale waqtiyo doorashada olola runtii xaalada adag buu iga soo gacan qabtay maadaama nin dhalinyaro ganacsada aanan ahayn laakiin han iyo himilo ku dadaalayay oo dadaalkooda hawshiisa ninkay intuu aanan anigu barashar saarin laakiin intuu fahmay culayska jira wax badan ila qabtay ba ninka labaadna waa injineer faysal cali waraabe oo guddoomiye xisbiga u cida runtii qeyb weyn buu ka ahaa inaan soo baxo oon xildhi baa noqdo waxaa jira ninsta xisbiga u cido guddoomiyaha la shaqeeya oo la yidhaha yuusuf kayse yuusuf kayse runtii waa shakhsiyad goba haddaanan maanta wax abaal weyn u celin ahayn maanta waan kelmadiisa halkan ka idhaha yuusuf kayse wuxuu ka mid yahay dadka ugu qiimaha badan ee aanan ololihii aan soo maray ay soo gacan qabtay aanan ilaawi karin waa laga yaabaa dadku inay siraahdaan wariisma ganacsada mahantiila xaguu talo xildhibaanka garaa siyaasi weyne boos cudur joogo oo maanta intuu burka dhulkoobta la aqbalaya laakiin ninkaasi waxaan is leeyahay malaa barnaamish dhan buu baahan yahay inaan sharaxay yuusuf kayse oo qura ninkaa yuusuf runtii dareen aan cabiri karin buigu leeyahy hawlo badan wuu ila qabta de siyaasaddu way carqalad badantahy god markaad ka baxdaba god kalaa kugu soo banaanaanay mid markaad caawa buuxisa mid kalaa kugu banaanaanay xisbiga wadanayd anigaa ka sharaxnaa kulmiyadii xisbulxaakim iska buuxa buu ahaa xisbiga qolee challenge ugu hayay inay dad deegaanka iska sharaxaan oo codka ila qaybsadaan oo dee mar haddii codka lagula qaybsadana dee ama haddaanad guuldaraysaninna dhib baa laguu geysanaya ka badan intii aad dadaalili de haa nin baa siriyanaysa dagaal badan albaabka runtii way iga soo xidheen iyagoo labaatan xildhibaan maroojo wax laga doonayo labaatankii dirqi ku dhameeyey oo buuxiyey xildhibaanadii ayaa casar leela soo hadlayo guddoomiye xirsi cali xaaji xasan markaa hogaamiye xisbiga halkaa masaajidka tabliiq aan isla taraawix ku tugo ayuu halkaa iga hor yimi markaasi war dhiilala baan ku hayaao u cid xildhibaan baa ka dhintay markaa nin isxaaq waad ilmaadeertiin baa halkii la gelinaya maanta codkan adday kula qabsa khatartaasi aad isaga soo xidhinay aday kuu taalla taraawixdiina waan ka soo noqday cishaaigeena haleelo muuji ya ha olola badan baan runtii ka galay faysal iyo yuusuf waxay u badheedeen inay sideed iyo toban xildhibaan commishonka u gudbiyaan iyagoo labaatan laga doonayay iyagoo waliba rag badan oo deegaankayga albaabka taagan yihiin maalin baan siray dee anoo ololihii ku jiro lacagii ololaha qaybinaya ayaan siri yuusuf kayse lacag u diray dadkeenna waa tan basaaraddu markay nagu badatay laga soo taagahay waxbuu qaatay moogta waa laga yaba isiraahdaan talo cid ninkani muxuu siiyey dagaalkaa badan ula galay dhalinyaranimo iyo nin han loo soo baxayo inaan ahay ubay ii taageeray dee maxaan bixin ba karay anaaba olola ku jiray markaa faysal isaga dee kulamabaan la go-ayno wax dee oda weyne aad yaraa oo nin weyna oo guddoomiye xisbiya laakiin waxaan siri yuusuf isaga gacan yaraah dee waana ninkaa xisbiga ah bal lacagtaa olola wax uga diro lacag yar baan u diray oo markaa dee anigu niga go-aysay laakiin daan isaga wax badan u taray yuusuf gobonimo intuu ka qaba lacagta in yuusuf ku celiyay buu leh war ma waxaas siri ninkaa lagugu soo daynaya intan ku hay waxaan kuu sheegaya haddaan waxba kugu tari mid kale oo aada cod uga baahan tahay oo ku dhibaataynaya intan ku kala fur waxaan helana weli baa kugu soo daraya war ma inaad erdee ma aha baan kuuri laaluushi ilaa inbaad weydiisani
أنا أكون كرتي وكالارتي هذا اللي يجري وان كرنا يايو وانا أقول ترى الحين كسر رمضان بس يدي ما يسوي عيد بس هو كذي يسوي هولها هذا وحيل قدرت كل مو بعيد بدين يقف لا يروك عشان سوقش مركا يوسف يلا تكلم سيدنا تاني لاعك تاعي قدر كرتا ورنتي عنو وانا أقول يوسف قف قيم لي لكن كل عاد ناس لعمة ده كل بوقف كسيلي تابك حق عادي وانا هذيك كوب باقني يا ما خواني حق على صوب مري رنتي دقف كنا هذا ضحوه قبل كري وانا كيسنا الشيك تابا شرف قوي ما نتفيرون يقف وناك سو حلا سوقت وانا كيس حس بقى ده وطني يوم كسر شرحنا هي قلفت وده ما تفير يعني وناك بدن الحياة عن وضع شقيني aan ka soo baxay aan dee xilbanaanada iyo isbahaysiga iyo wanaaga xisbigan ku wada joognay xogeyaha guud iyo waliba ninka laga Cabdiraxmaan ee mid murashaxa labadaba suugaagsan oo shaqeynay aan hadii aan siyaasadda isku fikirsi aanu si wada joognaa abaalkooda aanu hayn doona hadii aan ku kala tagdana wanaagooda waan ogaan doonaa xisbiga wadan isagu cid kula tartamay isku ka reebay ma jirin miya هذا كاسين بدل ما يقول سؤال نقطي، لكن أبى الكلام وعيد أي قارونه، وطني تاني كا كشرحنا، نين أن نين لقى رهيبنا، لا ما شرحين، مرخى تعرفني كعرب ما يحيني، نين والله نبى حزب قدي قدي بقى الله صار مرشحين تكره حلاي، واحد طاح كل حلاني، مرخى إين رك حافظ ده يدي على تشكريني أنا الله كره حلاي، وين شرته، لكن نين أنا تاسي تشكريني، ما شر، رك غار كود، أي ديجا أنا لا يسكت ترى. oo arday la isku gudare ana xul isugu ka tiray ardayga isku fila reer codkiisu xilibaayeen ka badan baa wiyay ayaan ku tartamay laakiin ragaan isku filay baa reer heelo isma sharci kartaan oo codeeya hibil oo ama deegaanka qaata ama xubin kale qaad la isku tolay oo ciidiyo wadadiide sida imka space space baa hay rag badan baa dib loo celi oo final city qaar baa cid laga keenay marka koobi sodonka xilibaani ka soo baxay wadani nin aanu challenge ku furnay ma jireen nin walba wax lagu soo xulay isagoo saddex siisi ama afar siifi ala baade laga soo qaatay talafteedu ma deemin la dafiri kara ma ayuu wanaag tani galay sameeyay saan ugu arkayo laakiin ta sida laga dhigay nin kaliigi isaga inta godob weyn loo galay dad waaweyn oo meel soo fadhiya laga dhex qaaday waliba aniga waxay dheereey deegaanadu way sariyeen rag mutakaraba imanayay xisbiga وأنا حاسس تعودي بين عالم رقاتي بس فوقيان وحنقول شيء أنا رنتي عبدي هاي بمعرفته حسب كخبحي سير كذي هو كان حسب وطنيا بحكله قوم بحنا حلمان الله ريبي بوقا بح وكان يسوع وأنا ثلا لقوا يتي مركي للريبي صني ميسان لما دنا عتلا ركلو ميسان لما سوى إصلاح أرضا قاس تاني تاسي ميشري قف ميسان لي أو أنا إلى سعون أو حسب كي ميشرو markaa tii qof CV iska keensaday oo yiruun hal ay sharaxo oo deegaankii dadkiina aan keenin dii kulliiba aqliba ma ahayn leela iska taga ka maan qaadanay iyadoo sidaa tahay haddana abaal baan ugu hayaa wanti sameeyay wee iyo wanaag iyo dawladda wada shaqayn horood naga dhexaysay intaba wee gabagabadii joogna gobonimada ay ka mid ahayn aad dafirto dadka wixii wanaagsan ee dhex maray xogeyaha guud baa xustay ma xogeyahan guud ee hadda jooga ee Khadir Xuseen Cabdiba سو حقيقة هاري حسبي كسو مرة خارج عبدي وين دين دالي غير عباطي أدقان دقالب مهيسين دورشة قلي مالين تهي كوغو أدكي داما كوغو تاني كيبه كيبه دي سوى شوكو دميس من اللي بدا كرتا ومالين تهي وغا سارين كالي راد دي بتاح روبلي وين انكو شاكي مالين تهي مالين كترني وين مجرد دورشة وشان عشا كارسنا وين لاغو محن هيين ايقمي ساري وين marka aad ninkaas runtii wixii la wadaagay dhaqaaleyga saaray doorashadii oo xilibaan ku noqday ayaa ha kursiga ma isaga iska leeban oran kara wee ayaa soo birgii dambaad u kala cadoonay marka dambe oo aad u jeclayna wadani joogo wee oo ninkii u maartay aad uga xanaaqay ama hadaa isla intaas u xanaaqay wadani ba maalin ba kama tagay ama isaga ku ilaalinay wee laakiin markii aan hawshii u reeri aan de rag saf karnay aan de rag balan la galay ayaa waxba bedeli karin ayuu niga si aad u xanaaqay waay marka kale wareysigan u heli doona xalay der halay haw intaasina
تين كلا جعلي أي لكن مكوا يسكون أحسن أبونا المعنير نحى نكاس ما أنت قوات كده ويا كسر نكاء تدابا الكوين بيقول لي هاي أو أتشكتي إنه كاع رضي مركي عبد الرسال خليفة شو بدون كلا دورنا أي إمك ما هشيسين هشيس بعند إمك وي نولش هذا كل دهان وحبا صارن كرتوا كوي عريس بطنائي نفسهم واحد دور شاي كعريس بطنائي ما صامرين وين لأن يرد ألف صاحب قرط تلينا هلا بورني ماذا كلا كيف أنت دور شاي في أنت كوري وليك تام واحد كده إيه كسوة سواء إنسان محيط الصمارة حكم ما هذا مجال غير خان عدنا هدين وقت حلوك ما مرك ماشي قالك بزني عاية بس فرانية أكيد إنك يلا صار كيوان وأنا أقولها لكن س وح بني آدم كعج حلالي وحاطوا اللي بدهم أدي أربعة مهزن حلال أنت سأيا نخسو جب جبين النا ورئيسك جار كها يعني الله يلا ناي حلبان شمال هذا ديريا وكم إذا حلبان هذا قلها وكيل هذا سمال لان ونيجوا على فهدا كما ردي سيد فرح برالة يا فرسمادي إنجنير عبد الرساق عثمان أنت نخو كل ما ينبرام شكله نبتقلي